Abdullahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudumay dajraa cusub ee dalka Ethiopia u qabilsan arrimaha Soomaaliya mudane Cabdi Fitaax Abdullahi Xasan dajraa jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia mudane Cabdi Fitaax Abdullahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday madaxweynaha dalka Ethiopia Marwo Sahle Roog Siweda ayaa ugu mahadceliyay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa ugu warbixiyay safiirka guulaha wax ku oolka ah ee ay ku talaabsaday dawladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada adkeynta dawladnimada horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka hargeysada iyo musuqmaasuqa dhankiisa danjire cabdi fitaax abdullahi xasan ayaa soo bandhigay sida ay ugu go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo ixtiraam wuxuuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax banaanida dal walba ugu dambeyntii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi daris wanaag iyo wax wada qabsi iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaaleed ee shucuubta geeska afrika agaasimaha dhanka warbaahinta ee madaxtooyada federaalka ee soomaaliya cabdirashiid maxamed xaashi ahna afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirka cusub ee etoobiya u fadhiyi doona dalkeenna mudane cabdi fataax cabdillaahi xasan ugu horreynba safiirka cusub ee etoobiya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiirka labada dal madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhaweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinaca dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka Ethiopia iyo Soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhaxayso taariikh fac weyn sidaa daraadeed waxa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xiriirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka Ethiopia Abdullahi Farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudumay dajraa cusub ee dalka Ethiopia u qabilsan arrimaha Soomaaliya mudane Cabdi Fitaax Abdullahi Xasan dajraa jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Ethiopia mudane Cabdi Fitaax Abdullahi Xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday madaxweynaha dalka Ethiopia Marwo Sahle Roog Siweda ayaa ugu mahadceliyay shacabka iyo dawladda Soomaaliyeed soo dhaweynta diiran ee uu kala kulmay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ugu warbixiyay safiirka guulaha wax ku oolka ah ee ay ku talaabsaday dawladda federaalka ee soomaaliya ee dhinacyada dib u dhiska ciidamada adkeynta dawladnimada horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka hargeysada iyo musuqmaasuqa dhankiisa danjire cabdi fitaax cabdullaahi xasan ayaa soo bandhigay sida ay ugu go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo ixtiraam wuxuuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax banaanida dal walba ugu dambeyntii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi daris wanaag iyo wax wada qabsi iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaaleed ee shucuubta geeska afrika agaasimaha dhanka warbaahinta ee madaxtooyada federaalka ee soomaaliya cabdirashiid maxamed xaashi ahna afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyay waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirinimo ka gudoomay safiirka cusub ee etoobiya u fadhiyi doona dalkeenna mudane cabdi fataax cabdillaahi xasan ugu horreynba safiirka cusub ee etoobiya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiirka labada dal madaxweynaha
iyo safiirka cusub oo kulan gaar ah yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka itoobiya iyo soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn sidaa daraaddeed waxaa dowladda federaalka ee soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka itoobiya cabdullaahi farmaajo ayaa waraaqaha aqoonsiga ka gudumay danjiraha cusub ee dalka itoobiya u qaabilsan arrimaha soomaaliya mudane cabdilfitaax cabdullaahi xasan danjiraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka ee itoobiya mudane cabdilfitaax cabdullaahi xasan oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan ugu siday madaxweynaha dalka itoobiya marwe sahle woog siweda ayaa ugu mahad celiyey shacabka iyo dowladda soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa ugu warbixiyey safiirka guulaha wax ku oolka ah ee ay ku tallaabsatay dowladda federaalka ee soomaaliya ee dhinacyada dibudhiska ciidamada adkeynta dowladnimada horumarinta dhaqaalaha la dagaalanka hirgacsada iyo musuq maasuqa dhankiisa danjire cabdilfitaax cabdullaahi xasan ayaa soo bandhigay siday ugu go'an tahay adkeynta xiriirka labada dal ee ku dhisan iskaashi iyo is-ixtiraam wuxuuna muujiyey ahmiyadda ay leedahay dhowrista madax bannaanida dal walba ugu dambeyntii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ku dhisan iskaashi daris wanaag iyo wax wada qabsi iyada oo xoogga la saarayo in kor loo qaado heerka nololeed iyo dhaqaaleed ee shucuubta geeska afrika agaasimaha dhanka warbaahinta ee madaxtooyada federaalka ee soomaaliya cabdirashiid maxamed xaashi ahna afhayeenka madaxtooyada soomaaliya ayaa warbaahinta ugu warbixiyey waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi farmaajo warqadaha aqoonsiga danjirannimo ka gudoomay safiirka cusub ee itoobiya u fadhiyi doona dalkeenna mudane cabdifataax cabdilaahi xasan ugu horreynba safiirka cusub ee itoobiya ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey dhambaal iyo fariin gaar ah oo uu ka waday madaxweynihiisa waxa uu sidoo kale safiirka cusub hoosta ka xariiqay in uu dadaal badan ku bixin doono kor u qaadidda xidhiirka labada dal madaxweynaha iyo safiirka cusub oo kulan gaara yeeshayna waxaa diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca amniga kan dhaqaalaha iyo kor u qaadidda dimuqraadiyadda ee ka dhexeeya labada dal madaxweynaha jamhuuriyadda oo ugu horreynba soo dhoweeyey danjiraha cusub ayaa warbixin guud ka siiyey horumarka dowladda federaalka iyo shacabka soomaaliyeed ay ka gaadheen dhinaca dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka itoobiya iyo soomaaliya waa laba dal oo xad leh oo ay ka dhexayso taariikh fac weyn sidaa daraaddeed waxaa dowladda federaalka ee soomaaliya ka go'an inay kor u qaado xidhiirka diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dalka itoobiya